هذا نحن بيش الربانته وحنو تحسيننا ذاتكي كل انتي شغاغذي كالعذي ديقمدا يقابو يهيريه دبا اوكي إله كون حريصو نكاس سياسي علي بيش حالي لها واني الربانته شالا ايا لو ديلي قبل كسانا ديان كفوكو فليه سببت اللو ديلي بان دوني يا حد دلا اينا كاقشي كيو يو جيد كا لغالي يهي ان لي ديلو ننكاسي يو ان مدح جبنتي كجير تي قبل كلاسانو لو صور راي عيري قابو قبل لكالو سومالي لارن لنرحبو اوكي ننكن وحاني سياسيا وحاو كشغي نابادا ergaab khaasatan xilligii ragii gulaayay ee meeshii goof ee deegaanka u dhaxeysay ee ergaab tiida nimankii buuxay Ismaaciil gulaayay ee nabad farabadan ku shaqeeyay waa dadka aan rabin in ergaab dhibaato ka dhacdo laakiin waa nidaam baahda laakiin beeshii sabab baahda ma rabo arintana aad bay wanaag karaadada waliba khaasatan inta la yara gala dagaalka ee gruubkiisa iswataa oo qulba jooga iyo kuwa mafia oo Cabdi Madow ugu horeeyo waxay sameeyaan nidaam la yiraahdo dadka iyo dawladda isnaacsi madax jabin sabe haldoorka iyo cidda aad isleedahay nabad bay ka shaqaynaysaa waxaa ku dhaafaan laa waa barnaamijkii laascanood lagu sameyn jiray laascanood waxa la sameyn jiray haldoorkooga ay leen jireen maalinba nin baa la diri jiray kadibna wax lala yaadilay dawladda Soomaaliya ka jawaabto ujeedka laga lahaana waxay ahayd in la yiraahdo Soomaaliland waxba kama qabanayso nabadan iyadaana la yiraahdo sida awgeed waxa la rabaa in ceeri gaabana haldoorka wursan geli iyo dhulbahantaana la yiraahdo haday tahay ganacsato haday tahay dadka mas'uuliyiinta haday tahay dadka dawladda Soomaaliland ka haya haday tahay nin kasta oo ay isleeyihiin bulshadaasi way kaga horimanayaan maadaama oo ayna ahayn weliba la ceeri gaabo sidii laascanood meel ay dhulbahanta keliya degan yihiin waxa la rabaa labada dhinacba in la dilo maantana nin laga dilo Muuse Ismaaciilka barina mid laga dilo Wilson Gerida maantana mid laga dilo halkan si markaa fitnada looga shido dabadeedna dadka reer Wilson Gerida bartaataa iyo degan ay u tidaan dhulbahantuna ay u tidaan dabadeedna qoryaha loo gurto la kala shakiyo barnaamijkaas ayaa la soo abaabulay ceeri gaabana waa laga nasiib daray laakiin dhagartay soo dhigeen iyagii ku noqotay waanay fashilmeen kadib ilmadii xaaskii qulayaan waanu ka xunahay ninka noocaas ah aynu xalino gacantaysa si waxaas akhriya ninkan ujeedka laga lahaa mu ahayn nin loo dilay sabab loo dilay ma jiro sabab uu ninkan gudub u leeyahay ma jirto ninkan dhulbahanta gudub u leeyahay ma jiro mar walba wuxuu doonaa nabad iyo wanaag laakiin ma rabaan nin nabad doonaya dhulbahanta ma rabaan nin nabad u raadiya ee waxay rabaan nin dagaal qaada oo ceeri gaab xoreeya nin dagaal qaada oo qurlugt ee furta nin dagaal qaada oo ay nabo xun ku qabsada waa ka kheyr rabaan barnaamijkaasi markaa ka bilaabeen madax jabinta waa barnaamij lagu soo rushay dawladda Soomaaliya iyo cid kasta oo Soomaaliland ka soo horjeedaana barnaamijkaasi rabtaa haddaba waxay iminka dib ugu noqdeen raadinayaan inta doorashada ka hadhay waxayna aaminsan yihiin haddii doorashada maxaafidku helo Muuse Biixi helo inuu mucaaradku dagaalami doono inay Soomaaliland dhibka iman doonto inay halkaa qoryaha usoo diibaan wax dhamacaasa in qabaa'il yareero oo kala bixto reer Soomaaliland waxay waa qoryso diib hadduu mucaaridku helana waa reer Soomaaliland hadduu maxaafidku helana waa Soomaaliland taa way ku quusraya laascanood rabay inay kugu yareeyay laascanood markii la rabay in dagaalkii u dambeeyay laga qaaday jigjigaa lagu soo shiray shir weyn baa la sameeyey lacag baa la bixiyey ina hadraawin kilo oran jiray baa la dilay ina hadraawin markii la dilay dadkii baa la kiciyey kadib baa la yidhi garaadada gala hawshan gala barnaamij la soo agaasimay oo loogu talagalay in lagu kiciyo dadkan la isaga horkeenay Soomaaliland barnaamij in badan laga shaqeynayay laakiin hadda dowladda Soomaaliland sirdoonkoodu waa inay wax ka bedelaan nidaamkii hore xukuumadda cusub
أما هنقض المصبح أما هنقض هنا عدو كون دور هنقض يقف صدا وإن تلاب قادة أدك أسرتون كا أدد كنو عاسا لغو أغار سريو وإن قادة تلاب كلا أو أدك أو أي تلقلان إن برتيد لغو بلوكري وحكست وإن أسرتون كا سومالي لان كبحا حدودة سومالي لان أو أغارا ميركا بحث سومالي لان وايت حسردون سومالان رد مرك الله شيك ها بحسن سومالان انت هني برعي هركيسي مالها وشاش ورما هو حلو ما يصير دور العقب بدل ما بحيو حوج السوق على كنت لا نحكله كل مزوب نحكله سومالي نحكله ماش سومال لان لقوا هذا الحياة لقوا حمانة يسوع وجاده تيجي تيجي تجا نيل كاستا تجا نيل كاستا أو سومال لان حنت يدك تجت الريبوت كأنا كور حياة يسوع سامي برنامج هذا نوع عنو كلا لقوا سامينيو عدل سومال لو إني دوشو ما هين ميل تنتهي سلا وصف لذات العضو إن لا سعنات با سيدان إيا كان سيدان وا إني دحكا شو إيدو حسكو درتو ريبشتو أو تلولي ما دوتو كالي حداد ميلو قربتو لناتو ترادان بادا أنو يلعلنا سلا ما هوا إنا شباب دحكا شو وإن دود سومالي دحكا شو وإن دحكا شو ما عرفتي إن دو مامل قبالي تدا وا إني ميل والبا إيدو بجرتو أو إيدان قراتو لعقل وبحيو سيدا إنتلو وعلا لقصو تاسي دولدو سمعين دولده حيصحيا وامحي سومان لان تنسكا فرديده اي ميلو سيداي سيجي سوغسي اي ماان تلا مرايو ان اي رقابل مدح جبيو تاسا لقصو سعوتا حتى نميديه نايوحن اوشيهينا تدكر حير اي رقابل حكا فيجينا دان وليبان اوحا لوضا ان مسوليين ووين او محمد عبيب كميديه اي ميلو مرا للايه اي اللي ديلوه سيلا إساقو هركانو سمراني إساق waxa la doonayaa dadka baarlamaanka iyo guurtida iyo magac kale ee samaroon in la isku dayo tiro tii way awood ilaayeen waa meel amaana oo nidaam ah oo dawladda xariiraha ka xigaan sida si kastaba la isku dayay waxa la isku dayay Jabuuti iyo dhinaca laga soo maro waxa la isku dayay boorama dhexdeeda wax laga abaasimo waxa la isku dayay Hargeysa dhexdeeda waxa lagu bixinayaa lacag malaayiin sidii loo dili lahaa waliba ninkii la yiraahdo ina Abiib loogu dhufan lahaa xabad dabadeedna la odhan lahaa isaaqdaa jiray kadibna reer buurana la odhan lahaa qoryaha gurta xamdoorkiina la laynayaa baritoona inta buuq u jira inuu muumiseeda ma qof kale oo Soomaaliya ka soo horjeedo hadla sina la jiro dabadeedna la yiraa Soomaaliya dadka la yiraa arrintaas waa inuu dawladdu ay aad uga warhaysaa amnigiisa ninku mucaarid ha kugu ahaada ama maxaafid ahaadee xaaladaha jira khataraha jira kugu xeersan cadowgaaga wax kuu soo maleegaya waa inaad aad uga digtoonaato.